ودنبنتينا دولدة شرملكا ايا جناح لعقيد وقارا ايا شن مليون او دور كمريكا كو جناح داي شبكة دا تلغرام محمي براي سلاد مركال هاي نوفا فاهية dalka jarmanka ayaa sheegay inuu ganaax lacageed ku soo roogay shabakada fariimaha la isku dhaafsado ee telegramka isagoo ku eedeeyay inay ku guuldareysatay inay u hoggaansanto shuruucda dalka jarmanka lacagta ganaax ee lagu soo roogay shabakada fariimaha ee telegramka ayaa gaaraysay ilaa 10 milyan oo dollar xafiiska cadaaladda ee heer federaal ayaa sheegay in shirkadda iska leh shabakada telegramka inaan lagu dhisin hanaan sharci ah oo ka warbixinayo waxyaabaha sharci darrada ila dhaxmariyo inaan jarmalka ka sameysan ama u soo magacaabin cid xiriir rasmi ah la sameeyo.